وانيغو عمودان عبدو عمر سعيد دقمده هلوقو مثلو وحال كان روا قوابين اما ترى اما وعي قرين هان انان كاردigo قاب كونين كستابا او فهمو بيش السموالان روا انان باقو ديرو كوسابسن اولولا سياسة داد يجي دي ساعد بدان عسكب بالله داي مركا وحان هل كان هرتا كولا تارينا يا عيد كستا منين كستابا مسؤول اما بيشا كاترسن انا يسي ترتيب او هلنمي اي او وجرتو تحقيرين ان اللغو تشدو او شي ميرا دالي كسو بحو وانا سارا يو اما تحقيرين ايو باهيدا امدع عن مثلينو وحال كان باق قوني هانا او دري متعلمين تبايشا سموضل ان اي فردك سكاكا عانو يعدن اي كوها لينين داد سخشي سياسيات وطو يو dad bi mushtar ah siyaasooyinka aan soo dhaafnay beesha samoodal taladooda iyo tusaaladooda waxay ku tirsanayd ama gidi socodkooda ku bilaaban jiray dad bi mushtar ah ama dad siyaasadeen oo shakhsi danaad iska wato laakiin ummada taariikh ahaan igan fiirino isbeddelka ummadooyinka iyo dawladaha ka soo dhacay waxa keena dad mutaalimiin markay meel isku imaadaan ay tashadaan waxay qalinku duugi karaan ajendeeyun wanaagsan oo ummada u mira dhaleeyso waqti dhow iyo waqti dheerba oo both long term objective iyo short term objective aan leeyahay marka waxa miisaal ee oo dhiirigelinna tusinayso olola ay soo bilaabeen mutacalimiinta waagi tirakoobka uu noo mira dhalay nasiib wanaag anbay ku dhacday unama nasiib darro ini kursiya la qaybinin laakiin hadii kursi la kala goon lahaa idaara tiradii iyo cadadii aan keenay waxay gaartay mid ummada kursiga inuu la kala qaybiyo ay u qalantay marka talooyin hadduu marka bilaawdo mutacalimiin waxyaalo noocaas ah u mira dhalaya marka waxaan leeyahay beesha inay gudka ka soo baxaan ay beesha u darbistaan talooyinka iyo ololaha dawladnimo iyo siyaasadeed oo countiga ka socdo inay ka qayb qaataan oo ay ummada u soo dajiyaan ajendooyin bilaaran oona wanaagsan si fiican ugu mira dhalo qoyska ayagoo fiirinayeen xaaladaha maanta lagu jiro marxaladaha na soo martay abaaraha baahida ka jirto tacliinta baahida ka jirto caafimaadka baahida ka jirto wadooyinka iyo adeega iyo isgaarsiinta iyo baahida ka jirto hata xaqa dhaqaalaha magaalooyinkii huluuqo ijaara sangaidu iyo masaraani xaalada ay hadda joogaan waa xaalad ay weligood soo marin aanan ka filinaynin marka waxaan leenaa olola noocaas ay siyaasadaasaa socotaa hadde bal lemanyahow cidda u darbista waxaan leeyahay markaa inay u darbistaan oo olola siyaasadeed hadda bilaabanayo kuwa muraad iska gagashanayaana arkahayna leeyihiin gabanay u taagan yihiin ayagoo u malayni meel tacsiir ka jirto un hataa muraadkooda si u jujiro mid gabana ahaan u ekeenba yaan arkahayna kuwo kale oo olola kale iska wadaan kuwo dad kale iska xambaarayaan arkayna marka waxaan leenaa mid ku saleysan professional fikir professional eh in nolola imaado qoyska loo dhaqangeliyo la fiiriyo xagga wanaagga haddii ay arkaan in beesha ay gabana u istaagi karto ayagoo na tusinayeen marxalada kala duwan inay noo sheegaan haddii ay noqoto qoyska inuu beel kale wax la qaybsado ama wax ku tirsado inay noqoto mid annaga naga imaatay laakiin waxaa ognahay oo xaqiiq u hayna ololaha hadda socdo iyo googolinka hadda dad qaar ay sameynayaan mid shakhsiyeed oo dad kale ku saleysan oo fidmo un ku xiriirsan inay taho oon caddeyn u hayno oonan ogno oonan sheegayno marka taas taasaan oga baxaya dardaarankii gabta hadii aan su-aal ku weydiiyo waxaa jira markii arrimahan laga hadlayo waxaa jira dhaqanaa jiro odayaal ayaa jira ugaasi ayaa jira diid ayaa jira marka taladan ama tala gooni oo siyaasiyiinta khusaysa mise baaqta luma jira aa u jeedinaysid odayaasha dhaqanka marka laga soo tago professionalska alaabas horta odayaasha waa su-aal saxda waaye waxaan sheegaya horta waxaan horta ku baraarujinaya degmada gaarisa oo dhanba
arrimaha ku saabsan dhaqanka iyo dowladnimada in la kala saaro. Waayo wax geed beel kusoo dhameysatay beesha kalena ay ka warqabin oo dhaqankooda ku salaysan inay beesha kale wax u tareynaan oga. Waxaa yeelay dastuurka waddanka ee lagu maamulayo countiga waa dastuur wadamaha kale aan la qaybsanayno. Bajadaa jira, jadwal la dejinayo oo balaan lagu hagaajinayo maamulkii sidii loo qaybin lahaa. Laakiin hadday noqotoba inuu beel intaa iska fariisato dhahdo ninkaasaan soo qaaday geedkii cawlihan ama geedka awdaaq waxay lagu soo qaado baahida hulluuqo ayaan ka weydin karaa berri ka maalin haddii si noqoto. Marka anii ma aaminsani, dareenkeygna kuma jirto wax geed la dhahay inaan iskugu imaano. Geedka dhaqan kale oo qoysas isku qabsadeen ama nabadgelyo ku saabsan ama mag ku saabsan ama mawlaxo kale ku saabsan inay nagala taliyaan waa muhiim. Laakiin wax awowgeygii lixaad kusoo dhaqan jiray iyo casriga maanta la taagan yahay inaan dhaho dowladnimo aan ku maamuli geed wax ka soo baxay waa shay aada maaragtay nakhli u ah curyaaminayso fikirka ama bulshada mutacalimiintooda. Maxaas yeelay nin maanta master haasto ama degree haysto haddii intii beel laiskugu imaado la dhaho beeshii geed bay wax ku qaybsatay, ninkii mutacalimka ahaa xagu aadi? Marka ani ma aaminsani, mana ogolo, mana ku boorinaya qof inuuba wax geed dhaqameed kasoo bilaawda inay dowladnimo lagu aasaaso. Dowladnimada waxaa weeye dadka mutacalimiinta usoo akhristay, policy-ga fahmayo, balaanka og, budget balaankeeda dejin karo, wixii budget oo lagu taxgelinayo dejin karo, inay iskugu imaadaan oo casriga adduunka sida wax lagu maamulanay ay ka sheekeeyaan oonay dhaqangeliyaan. Laakiin geed wuxuu ka sheekeyn karaa oo hebel iyo bel hebel sidan ay wax ku kala qaadan jireen. Marka ani ma aaminsano, mana u dirayo baaq, mana sheegayo maslaxa kale oo nabadgelye iyo wax ku saabsan dhiig iyo deegaan iyo waxaasa ka shaqeeyaan. Laakiin maamul lagu dhisaayo dowladnimo la rabo inay countiga Garissa uu ku hormaro oo beel kasta oo Kenya ay deganta, Mukambaana la degan, Jalwaana la degan, Kikuyaana la degan, oo la rabo cadaaladnimo hadday jirto inay shaqada soo apply gareeyaan hadday ku takhasusaan ama khibradeeda ay leeyihiin laga qoro shaqa, maxaas yeelay meeshaas ay degan yihiin. Laakiin haddii geed wax lagu qaybsado uma arko inay cadaaladda dhumaysa maamulkii dhumaya. Marka aniga waxaan ugu baraarujinayaa mutacalimiinta inay u istaagaan Garissa County, khaasatan hadda beesha anaga Samowadal. Waan kuu sheegay mar ay beeshaas professionkooda soo istaageen oy khibradooda iyo fikradooda isweydaarsadeen annagana talada ay na soo geliyeen waa markii u dambeysay oo tirakoobkii kulli waad ogeydeen ijaarana kulli tirakoobka qaabku uu kacay kor. Marka saasaan aniga aaminsanahay oona ku baraarujinayaa. Haddii aad fiiriso siyaasadda ismaamulkan sida hanaanka loo qaatay devolutionka ama iskaa isku maamul 2017 iyo hadda oo 2022 loo socda, haddii aad isku barbar dhigto siday kula tahay siyaasadda, siday kula noqota adiga? Siyaasaddan kulley mar badan anagoo dhahayo tan soo socoto ilkaha laga dhidiida waad maqasheenaan u maleeya. Xarbi weyn baa jirtaa, waayo fikraddii laga qabay maamul goboleedka oo dhaqaalaha lagu soo kordhiyey Garis ahaan ama waqooyi bari igaan fiirino aad baan u dambeynaa. Hadda qaas ahaan markaan fiiriyo aan ku dhahoba shaqaala, countiga Nakuru waa county weyn oo ka bilaaran countiga Garis. Resourskiisa iyo canshuur aruurkiisa iyo tii Garis isku mid ma aha. Waa meel tourist badan joogaan oo Lake Nakuru, Lake Elementaita waxaana hoos imaadaana oo maamulka oo canshuur laga aruurin oo cadaan imaanaya. Markaad fiiriso dhaqaalahooda, ka soo galayo aruuriska kii dowladda iyo intii shaqaale ay qabaan iyo shaqaalihii Garis ma laho, tii Garis ka weyn. Maxaa la qabanayaa wey? Waxaa la isweydiinayaa qof dastuurka waddanka wuxuu dhigayaa qof markuu 55 gaaro ama 60 inuu ritaaya garayo, annagana qofaa lagu shaqaalaysiinayaaba 50 jir khibrad lehen, class akhrin jirin, ABC dhigi jirin, alif axmaala waxbar haynin, cirbad ruux kumud haynin oo ka shaqaynaynin isbitaal, canshuur aruurin haynin aan ku dhahoba haddiiba loo baahna nafteeda. Marka waxay ku tusini iniiba qaabkii iyo jidkin laga lumay.
imaanta shan boqol oo milyana recurrent imaataa oo bil kasta, afar boqol iyo markaan ku dhaho waxay ku baxdaan mishaar. Tacliinta annagana way liidataa oo iskuullada hoose oo countiga u xil saaran inay macalimiin qoraan, macalimiin la-aan ay la shaqeyn la-ihiin. Intii shaqeynaysa oo hal macalin dowladdii hore qortana, ilmihii waxay ku fadhiistaan wax wax lagu baro lala'ya. Marka waqti mugdi ah oo shan sano naga dhicistay oo lagu gaboobay inay taho ay ku tusinaysaa, waayo maskax ma gelayso. Laakiin macalimiin adiga naftiina abaas mirsan soo ma jirto shan boqol oo macalin inay shaqeyso baarlamaanka daatiin? Waan marinay anaga lacag laba boqol oo milyanaan marinay in lagu qoro macalimiin ECD ah, laakiin meel ay aaday iyo meel lagu tiray war uma hayo, cid sheegi kartana ma laha. Shaqaalana waa la qoray. Shaqaale markii la qoray dastuurkii waddanka wuxuu dhigay nafaaskii meeshu ka banaan yahay in la sheego, khibradda laga rabo dadka buuxin lahaa nafaasyahaas in la sheego, la dhaho ruux fonfo buge C minus haysta, English intaa ka haysta, Swahili intaa ka haysta, chemistry intaa ka haysta, meeshan looga baahan yahay qofuu noqdoba weligeed lama soo sheegin, hoostaana laga qoraa. Ilaa hadda tan ay socotaa maanta aan kuu sheegayo, meel nafaasa iyo budget ay dowladda maamul goboleedkii baarlamaanka ay mariyeen inay shaqaala daa'iman la qorana maba jirtoba. Kenyada kalena kamaba jirto. Countigii gobano cusub hadduu soo galo ama ku horreeyey toban sano loogu kordhiyey hadday jirto gobolada kale ka dhacaan, countiyaasha kale ka dhacaan, shaqaale la arkaa xafiisidiisa wixii ka bannaan iyo wasiiradii inuu wax ka bedelo. Laakiin shaqaalooyinka ku saabsan isbitaalka, tacliinta, waa mid technical ah oo dad usoo akhristay u baahan. Laakiin markaad idhahdo maanta walaalo laba boqol oo odayaalaa qoran, waxaa xataa weydiin culummada inay dadkan ka dhaadhiciyaan waxan ay cunhayaan ma irsaaqad xalaal eba, waayo canug shaqaala, canug akhrista tacliin kusoo daalay, juhdi lagu soo bixiyey, fiis laga soo bixinay, khibraddii soo akhristay naas eh, laboratory soo akhristay, dhakhtar eh, ku macalina ECD soo bogay, yaa cidda kuu joogaa oday cibadna kugu mudi rabin ABCD alif axmaalana ku bar rabinna toddobaatan kun uu qaadanaya bayrool ku jira, hashishay uu ku dadaalayo waxaawe inuu shafka u qaracdo hebel waa qabiilka annaga anagu shaqanaya yeelee muxuunuu taray. Marka goormaan gaaraynaa dowladiiba odaynimaa lagu soo dhisamaa marka hatiin ku sheegayo hadda ay kuu sheegaya aheedba oon kulahaa aniga ma aaminsano inay wax taray wax odayaal lagu soo aasaase, maxaas yeele dhaqankii odayaashii iyo maskaxdii iyo casriga maanta la joogo ismaba laho, ismaba keenaysoba. Marka waxaan ku leeyahay maamulkan waqooyi bari khaasatan hadda Garissa ahaan shan sano oo mugdi aan galnay ay u eg tahay inay focuskii iyo niyadii maamulkii iyo tooshkii inuu naga wareere oo diirad kale laiska fuule, duqii aanu waxba kuu qaban rabin, dad aan khibradooda aada garanaynin waxay soo akhristeen inay lagu leeyaho bayrulka ay ka buuxaan, isbitaalkiina loola iyo qof cerbad kuugu mudo, iskuulkii ECD huluuq oo ku yaalana macalin loola iyo kii banaanay ku yaalana macalin loola iyo kii balaambala ku yaalana macalin loola iyo waxa kale oo halkan baa qadiri beesha samoodal ku socoto kulley beelaha waa ay tatashadeen. Waxaa aada diirad loo saarhayaa intii governor oo taagan oo hadda la sheegayo toosh bay ku hayaan beel beelaha ka tirsan oo cabdikariin la yiraahdo aan anigana mathalo. Waxaan u sheegayaa beesha inay tashate masalaani go-aan kusoo gaartay oo halin oo MBA soo qaateen, halin oo MBA soo qaateen iyo hal MCA huluuqo ah iyo waa beri MCA, inta kalena beelaha samoodal ay u hambeeyeen wax. Marka cid alla ciddii governor rabto inay toosh iyo kala qaybin iyo musuqmaasuq siyaasadeed iyo khaa'innimo ay quuskan ku hayaan. Marka waxaa halkan ka diri anoo beesha afkeeda ku hadlayo in mas-uulaan ahay beesha aanay diyaar u ahayn wax dhibid governor la dhihi oo qoysaska kale samoodal cid alla ciddii rabto aan u hambeynayn, aan u hambeynay nin alla ninkii soo qaato nin cabdikariinina
aan u xaqiijinayo nin ka furta dukaan qamri lagu iibinayo ama hilib doofaar lagu iibinayo nin maka ka furta inay taho u ninkii cabdikariin dhibigdibana ka soo qaato. Waana xaqiijinitaa. Hadduu nin oday ahaa ilmihiisa kuura gaarinna waxaan xaqiijinaynaa ilmihiisa hataa inay dooranaynin. Hadduu nin dhalinyaro yahoona hooyadiis iyo aabihiis hataa iyo walaalihiisna inay dooranaynin. Oo beesha ay tashate ay leedaho dhibid kafana wuxuu yahoo beesha ugu horreysa soo qaadatay ahayd. Wanaagiisa iyo xumaantiisana mar horaan aragnay oonan ka dherigni. Umana jeedno umana soconno cid alla ciddii soo qaadatona cid kuuriyo cabdikariim u baahneen inay taho yaan xaqiijinaynaa halkan. Waxaa kale oon sheegayaa dadka siyaasada raadinayo ama mas-uuliyadda raadinayo ku mashquulsan qoyska cabdikariin dhibid ka soo saar kala qaybi heblow yuu harin talada ilaahay bay u taallaa. Waxaad goosan karta malaho jid wanaagsan oo ku saleysan islaamnimo bini aadannimo ku saleysana hoggaan lagu raadsadaa. Qoys kala qaybis iyo xasidnimo iyo saqajaannimo waxba laguma helo. Beesha cabdikariin waxaan u sheegay inay soo jeedaan ay arkaan wixii cadowga ku soo fiirinaya oo muujadahooda oo dhanba usoo shite inay iska ilaaliyaan aanay aaminaan xiziga iyo sharafta iyo dulliga iyo waxo dhanba dhanka ilaahay bay ka imaataa. Taladoodii wanaagsaneyd oo geedkii kusoo qaateen un inay ilaahay ku baryaan aanay ku tawakulaan aanay isku garab istaagaan sida ay beesha ku badbaadin lahaayeen insha allah. Intaas ma dardaaraniga.